saxmad ayaa ka jirta waana halka lagu sameeyo macmacaanka noocyadiisa kala duwan. Mid ka mid ah saddexda ciidood ee Islaamka ayaa la gudagalayaa maalinta berito ah. Waxaan u guurgalay diyaargarowga loogu jiro maalinta ciidul adxaha. Dad badan ayaa xilligan ku mashquulsan helidda waxyaabaha ay ku ciidi lahaayeen, waxaana ka mid ah xalwada iyo buskudka oo inta badan ah waxyaabaha sida weyn loo isticmaalo maalmaha ciidda ah. Waa Cabdullaahi Maxamed Cabdi oo ka mid ah dadka sameeya buskudka ayaa ka sheekeynaya dardarta ay dareemaan maalmaha ciidda. Buskud loo sisin waxaan waa sameynaa balbaalo shishumo wax kasta kiilana waxaan ku dubnaa 15. Waayihii hore waxaan u samayn jirnay dhidhif dadka erbaadiyaha waa yaraayeen, dadka erjuurna wax ma samaystaan erbaadiyaha ilaa markii imaadaan shaqadooda la qabsanaa. Laakiin haddii erbaadiyihii oo socona dadka shacabka waa yaryihiin, shacabka dhidhifka oo keenan waa u naxariisanaa. Mar kasta naxariista ilaaha la mugta inaan u naxariista waa kiil 15 ka qaadayni. Shaqada hadda ku jirna bisha aranfa, shaqadan aranfada bisha tiro badan iyo bisha soonga inta kale inta, laakiin maalmaha aras aras iyo waxaa gaadnaa iyo xaflad iyo noocaas inta kale, laakiin maalmaha kale waa shaqeyna said habeen iyo maalinbo kista aranfada iida loo jiro. Cali Maxamed Cabdi ayaa dhinaca kale shaxaad naga siiyey kala duwanaanshiyaha jira ciidan hadda iyo ciidii ka horreysay. Run ahaantii ciidii hadda lasoo dhaafayo iidweyneyda ahayd oo soonka ahayd kiiladii 10,000 aan ku sameynaynay, maadaama ciidan iidweyney ay noqotaa haddana bi iyo waxaas wadamankii ay kala xireen ee wixii oo dhan qaali ay wada noqdeen, qoryihii ay qaali ay noqdeen, wax kastaba ay qaal noqdeen. Sidaa darteed 15,000 ayaan ka dhignay sameyskii oo dadkii loogu sameynayay macaamiisha ahayd. Waana la isku fahmaa wax xumaata oo ka imaad isla markaas mujir. Hadda dadkii oo baadii dhabal ka soo gali jiray hadda ma soo galaan oo zaa'id ma ah, maxaa yeelay biyaha kala celiyey oo dadkii way iska rabaan inay buskudkii sameystaan, inay baashaalaan iidoodii ilmahan la iidaan way jecel yihiin, laakiin aawe meel lagu soo baxo malaha, meel kastoo biyaha gooyay, fasahada hubigaa gooyay. Sagal Siman, warbaahinta City, Jowhar.